dambiyo waa weyn ayaa booliska Soomaaliland ay ku soo ogeen eedaysan ee Ismaan Umar Tool oo maalmihii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada Hargeysa saaka waxa la horgeeyay xeeralinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex dacwadiisa bilowgeedii way dhageysteen galba loo furay isagoo ku eedaysan dhowr qodob oo ka mid ah xeerka ciqaabta guud marka la eego falalka ay booliska Soomaaliland soo bandhigeen ee uu ka furi jiray shakhsiga kani baraha bulshada iyo imaatinkiisa magaalada Hargeysa ayaa ah laba kala fog ciidamada booliska ee Soomaaliland oo kiiskiisa gacanta ku haya ayaa fariin adag u diray madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka cambaareynaya warbaahinta xarigiisa muxuu kala kulmay subaxnimadii hore ee saaka oo la horgeeyay maxkamadda maxay sii yihiin dambiyada waaweyn ee ay ku soo oogeen ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wixintaynan ayaynu ku falaqaynaynaa dool oo ahaa sanadihii ugu dambeeyay shakhsi baraha bulshada ka caan ah sida oo kalena u durbaantuma xiisadaha iyo xaaladaha ka soo horjeeda xukuumadda Soomaaliland oo magaalada Hargeysa soo gaaray ayaa xabsiga loo taxaabay laba maalmood uun ka hor intaasi kadibna waxaa dhacay rabshado kala duwan oo xarigiisa looga soo horjeedo sida oo kale waxaa mikrofoonka qaatay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kala duwan kuwaasi oo sheegay xarigiisu inuu yahay mid sharci darro ah oo aan ku habboonayn shakhsiga kan in la xidho iyada oo xukuumadda Soomaaliland iyo guud ahaanba qarankuna ay dhibane ka ahaayeen sida booliska Soomaaliland uu soo bandhigay maanta waanwaan lagu jiray oo sii deyntiisa ayaa waxa ay sortaagay hadallada iska daba imanayay ee lagu difaacayay xarigiisa iyo inaanu wax dembi lahayn oo ay ku khaldan tahay xukuumadda iyo ciidamada booliska ee gacanta ku haya haatan lambar kowna waxa ay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo eedeeyeen qaran dumisnimo iyo taageerada jabhadihii buurta gacan libaax iyo magaalada Laascaanood galay ee la dirilayay ciidamada Soomaaliland dhacdada tani oo dembi weyn ka ah dal kasta marka gudihiisa la joogo haddii laga hor yimaado shuruucda ay dadku ku heshiiyeen iyo nabadgelyada ayaa ah mid uu ku mutaysan karo xabsi dheer iyo ganaax Ismaan Umar Tool oo haatan ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lambar laba kicin dadweyne oo isdaba jooga oo xataa ay yidhaahdeen ciidamada booliisku sida ay hadalkooda u dhigeen xilligii la qabanayay inuu falkaasi gacanta kula jiray oo doonayay in rabshada ay ka dhacaan magaalada Hargeysa sidii ay uga dhaceen madaarka diyaaradaha rabshadaha uu shakhsigani horseedka u ahaa amase taageerayay ayaa ahaa kuwa isdaba jooga oo qaarkood nafa badan lagu waayay sida oo kale dhaqaalena lagu khasaaray iyadoo ay ka mid tahay xiisadda magaalada Laascaanood iyo jabhadii buurta gacan libaax gashay oo khasaare xoogan u geysatay ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xilligaasi ilaalinaya nabadgelyada xeerka ciqaabta guud ayaana lagu xukumi doonaa sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlayay ciidamada booliska lambar saddex aflagaadada madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee Soomaaliland oo uu si aan kala reeb iyo kala sarreyn lahayn baraha bulshada uga soo xagxagan jiray dool oo haatan ku jira gacanta ciidanka booliska Soomaaliland maxbuusna ku ah magaalada Hargeysa ayaa saaka la horgeeyay maxkamadda iyadoo ay ciidamada booliska Soomaaliland ku soo oogeen dambiyada tan waaweyn ee uu ku eedeysan yahay iyo cadeymahoodii oo maqal iyo muuqaala siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkii xarigan ka soo horjeestay ee warbaahinta mariyay weeraha kala duwan ayaa booliska Soomaaliland ay sheegeen inay yihiin dad bilaa karaamo ah oo aan waxba hubsanin hase yeeshee haddii ay u baahan yihiin cadeymo dheeraada ay yimaadaan xeer ilaalinta iyo xarumaha booliska Soomaaliland oo ay yaaliin dambiyada uu ku eedeysan yahay cadeymahoodii oo maqal iyo muuqaalana lahayo Ismaan Umar Tool oo ku jira maalintii saddexaad xabsiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland